yaa oo haa diyu yeed warana ku yeeray way waxan ku yeeray ninkii baan ka jiifsan waayo ka joojig waayo aan dhalay waayan culay idir xagee idir dibad idir baaqi bu soo qaat way jaalabadiina jaamacad midu galban ka jiray way wuxuu ri saalinta tayela yaan doonayo dibada ee aqal kiira iibi buu ala kikradki qadareys kiradki ka qaadi waan iibi maxaa siiyey waan cidan ku tuuro ya 3 milyan baa siiyey bal koodi haye bal ha ka tabu ninkaas waxaan ana soo cilmi u leeyahay waan maqraysa waad ogtahay hay dad halka ka dhoofay oo la diray he oo wax soo taray dadkoodii ma jiraan ku kala baran tabu ay tahay dadasta maxaan yeelay haddii aad soo biyeysatay wakaayo dhar buu soo buuxsaday oo shadadaa buu soo qaatay waka saabu yaal wariya hoo anigu kuguma raacsan ubaskii aqalkaad ay ku nooleeyad leedahay waa ka yimidayaana waa kugu diidanahay waa bani ibsho 3 baan siiyey de maxaa sameyn anigu arintaa kuguma raacsan adigu ah maca papa saaday dhuka korona shida la iska salaamaya ii waramaa waa nabad baad u sii taayo asxaabti ma soo salaamadeen hay khalas doofan isku diyaari hay waa kuri Cabdiraxmaan ah ninkii waa ka anu waru maare way adna wax dheh ade wax dhadi ade ah tala ma kusiya ah may maqalaysa doofan aad taa ma hawcha maadaan u tagay yuur bu galaya leedahay ah soo gocha maadeen meesha yeelan haa bu galaya de koyn u galaya كوين انا جامع اجلنا ادار وان اوغى واي تاجرت اه يا تاجرت او حوبله وعوله تاسن دونيا انا صورت اون اني انا هادو دي بلانك انا سو غاليو كي يروتي كي حاجه المسؤول با كان شغل اللي دقدق لو قال يا مرك يروت كلي ماده مرك تاسن كنت الجلاده اوي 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 انت ابو الله يا خلي سابوتاج مو دادر هو ما لي قدم لو سوينا خلاص وان دميين يدا هو ولا ولا قد مقليتي ود مقلي سالف قواطي وين وانا دعي من المحاير واك وان سعلم بلي العكس ارد حي وريا ودعي وانا دعي غير وين ان مر مر نوش صوت هاد انا سدا وسميس ها سميت واه اه ود دعي واك لكن حاسوسلو يجد حاسوسلو ما حب وان دملنا حاسيل وان وند سياده wanda sayaadku wada rushiga aan nabad ka dhigay Allah aniga garshiye Allah aniga garshiye war suu wariya ana saxna Allah aniga garshiye baba man wanda wanda tawri wanda tawri wanda ka taasida wariya taa oo ku xidha salaamada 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 oo ku duceyn ku duceyn ku duceyn hortaadaan digni hortaadaan digni hadaan digni war waka yaahe mm abu wixyan ku sirwad garan aqal ilba ku yibiyo masuul sanisheen waa kula dardaarmaya maat ha 44 sanay soo eeg ay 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 abaa ani ma dhayiq qabsin ay waan kula abu aqal ka waan soo cilin baad sir lacagtiish ha waxna waan soo baran baad sir ha jaamacadeenii baan ku kari waay jaamacada sayalan doonayaa baad sir sanii waxa sayada ka qaad waa iska hada show jaamacada sayala weeyay ku yin دي وحان دونيا وحين اللسيمادو صح فايده وحين اللسيمادو صح ام بدي اقول لي ابو بير كفور كب كبرين سسمح ان بعد نقن صح ام بقف سو داداليو بلكي سي يدتكي سي وحن سو برسي انا ينفع والدكي ان اوبد كودنا انفع نقن اقل كي كودينا 3 مليون ما كوسي 3 دي مليون بيمد اوبد كمسي adiga ku kharash gariin dadal baqadir waan ku duceynaya anu ducaad ugu leedahay aniga ducaad ugu leedahay ha baas boorki waka waxaan maqlay kulka diyaarada fuulan baas boorka wala jahjah jeeb kale wirsa halka lagu dhaadhacayna waa lagu daadiyaa waa la isdiiba halka waa rubu digdi jubuti arkhiyab waxaanina waa astaan si qarka
waxaan ku sheegayaa haab baasaboorkaas oo sidaa ilaahay ku nabad keeno sidaa isagoo ila soo noqo way ya way walaal jeexjeexday jeebka dambe ku ridda ha noqoni way ee is dhiibta waka waka ay ay kaagana ceebayn ay waka يدعي هيا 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 مرحبا بسم الله الرحمن الرحيم dadkaygi isoo dhawaada waka wadadkii aan jecla dadkii reer Djibouti soo dhawaada maanta warbani buuxa maanta warbani buuxa dal iyo dibad sheekani buuxa de maanta waan buuxa waan fatahay maanta ma ta dhacday ma ta Djibouti ka dhacday ta Djibouti ka dhacday haafad idil oday baaliseeya iyada de marte lo soo dhacay dargan baa laga sii dadka de kuwi gardara waa laga tagay kuwi kale de ayaa lagu guray gudii macal odagii baarliseega ahaad gudaha lagu riday bal eeg ma cadaalad baa tahay way ya tay ma cadaalad baa cadaalad darada jirta bal eeg dhuka waan buuxaa baan kuuri maanta ha ya هذا الوان بوحامات ها ها وان كو صدر السوق انا كو جلن السوق هاي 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 يا واكا دادكو ساب اسكو سو دبجو انت الديك لهذا وان تتقاقا يساي لكن بدي دو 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 بلانتي دي رجبو تو انا وحان كو بابوركي اذا كسو بودي بل اي لما جو جينا يكا فيدو ما قبانا يسو كي كلا اسكا جوغ يو كسو بودي كو ديفت دي كي جوغ يا لقادو لحيري day iyaga qabtay idima maqaban idiba maqaban ya dadala darada jirta baleeg wuxuu hada gaariga feega ka soo booday laqaban waxa kay jooga feeraha ku dhiftay ka dhaqaaqay aan dema garanay nama ka cali na heeda ma maqashay waxa la yiri madaxweynuhu waxbu kala bedelaya ba la yiri umaad maqashay maxba maanaan maqalinaan la oo maxaad u maqli wayday magaalada ma joogtid hadaan joogan aan fartay dadasadood ma ila daay hun baad ka shaqaysaa oo waxba ma dhex gashid ba waxba ma dhex galnaano hadda waa laga xariifsan yahay magaaladaas oo way wada maqleen aad maxaad u maqli wayday maxaan maqli hungurigayga la iraaciye dantayde limay he he waxaan naga naga ma galine he siyaasadaha la wadwado he iyo waxa la warfinayo he kuma xignin dega hayagana kuma jirto imika siyaasadana kuma nasoo toosad imika siyaasadood baan la daa ee imika siyaasadu dumar kuma way galaan may ma dhici karto way galaa rabbi ya rag baa loo dhiibtay siyaasada dumar kuna waxba loo ma dhiibay way galaan imika siyaasada dumar kuna may ma dhici karto way galaan ma dhici karto asay ila daaniga ta iyo halkaan dhin cadigayo السلام عليكم عليكم السلام او ماشي هو دال خيا جوق شغال ما جيران شاب بالبانن فريسو ولا غسين
سومالي بات ها أضيعت رجبتي يا رجبتي وربل دلكي يدكي يومتي يغور أصدق شراب لكالي يا وا نلشوا عينك يوم ورمر مجرد سب مين تبت كيمي دا حقين كو شاقة يا دير صوت أمان جرو نمت قلي جرد هرمر جرو الدنيا دو وصل لي اندو عارك يام بيل كو قويا عذيرو بو قنا آخر سنس ميان واح لقو سو قولي دا إيا كونو واصلة أخوة واسكلا قرتينو وريا تكنولوجيا واحد جريا تكنولوجيا جريا هبين إيا دالار والا إسالكا والا إسمقلا قرال حقيت كتب دادو دا حالكا دادو ريقو ري سنس كيف تميات كيمن؟ دا واصلة واحس بدي لمجرو هرم المجرتو دقالة مجرتو صدح بورو ووين باجرا ترين عصرية جريا أو حولية أو حمول يد الحيس بلي لحظوكو بختيا ما ترانكو؟ انا صعلو مبوخ جوكسنية اير بوركو ما شقيو؟ ديارة قولون باتماد تانا افر يتمنق فيس ده بس وريا جبوتك ما دمين وار اوي بوروشي ووناع اسبانا لس اير بور نمجو مراكب نما تماد لابي يرفضيت او كلون ساولو وريقي ومباي ميت بورك نلقو توسي برهان دادير وا برشينا ساور لغا سوقاتي ومبالا تساعدتك ادو تبدا هالك لا تعليم بنو يمد لا تعليم ادو تعليم يمد اياد قشي وحكا لا قشي وحنون كي مركا يروب لي ما دادكو لا عياكو لا لما حا عادر حنونا او بحين اقليلو وحا امبا ماشنا للو بغا تاقي للفر دياي دادر محان كلان كو قد بيان كو شاقا ونكو بدا وحويان هي وحويان ان دادكي كو صوت طبعي اي والدكا يدل كاغي سيداد وحو غو ترتيد وحبرو عاغوسم وين هين والد كان معاغوسم اسكن قويمك الكاغي بين نولش تولا هاي دل كاغي اي نولش تولا هاي هلكن ولا ديدا ولا حوكسدا ان هذا ما جرو ولا ما جرو اب ما جرو هدد بوكو تيدكو يمن سام جرو سو عاد غرتما هاي وحنا كو ميريسن وحبرو سبحان الله ما لكن داديرو وري ديغيس هاي ام بو وحبرو ام بدلكي كو نوقو لبدا لذلكي وكلل دمعبان ايريني سا واركابل ليدا يدو كابل لكن ملي دادو دمعبان يشاء برفكن يل داو دمعلا سال ليدا هي دمعلا سال ليدا انا صد سنه هلكن جوغا هاي وانا نكونيا ما حلكا اوغا ها اي نكونيا ما اسك فديدا ماي ماي هلكا سكون صد سنه جوغي وحبان برتي وخي ان برتي بان كولل اميا ددكيغي اومديدي او حبرتا كا سو ميرني بابي ما اسكي جوكت وانا روح كلامته انا كوما كفهمي ما ادري والله اسك فدي كوما فهمي وريا انا صد سنه هلكن جوغي وان حوكسني وان كلهي وان غوري كودي بورشو ما الدنيا دون واحد كوب دغسلي انا لا تشري بورش صدح بوربو وشقيا اير بورك وشقيا ترينك وشقيا واحد كلام كو شقيا إن مركب كي أهرية كونتنرات قاعدة جبتو يمدي كوا كان لوال السوقية هذا جاي نقط هذا روح ضد تمد ودر كأن ذبح بريتيب ومد هذا يعرف كاج يدد كاج يا أبها يا مصطفى وحاس إن هذا أنفع ديد سكولنا وضد تمد داي إن واحد كل عي حنون كده كان كل عي هل كان ودر كان مركي مدام كل عي أواقف سياسات بكل عي سو ما تقرن وحوي انا ما قرنا يا انا شلاتي بدي وحانا ود كشيكينس اديرو الله كنا بديلو كنا قادو مراكبتي او كونتينيرادو يعني وما فردي حالكم بالله يقول آس
magacaygu waa David Ala Magla. War waan soconayaa anu biryaan tagaya waan kuu dhahay. Nuugala kaxee. Goodbye. Baleg, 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 baleg. Shalay buu yimiday. Durtaba wax ku dhahay xanuunkii ayaa ku dhacay. Bal dalkii ummaddii aan daawanaynay ee naloga soo telefoonayay, qaraabadu noo joogtay, nalala soo hadlay, aabbahay iyo iyaguna waxba kama jiraan. War xanuunkii baa wallahi saameeyay durtaba. Way qabadsiiyeen markaas. La ilaaha. Tana tii hore ka daran. War jidiid ah baan nihayaa. Dee oday yaro maskiin oo shanteega ka shaqeynay. Iyuu jaajuur ku soo dhacay. Dee fartii baa go'day. Dee maskiinkii wax qaaday oo dhaqtar geeyay iyo wax magsiiyay midnaana ma jirto. Dee siduun buu ooya. Dee baleg cadaalad darrada jirta. Ma taabad ku nooshiin. Ma taabad u fadhinaysiin dee rajabuuto. Oo saan u fadhinaysiin. Waxa ka socda ka way inaga arkay. Yaa? Dee anugu waxaan oranayaa dee. Dee xukuumaddu waa inay wax ka qabato. Waliba madaxweynaheena sharafta leh waa inuu dee wax ka qabto waxaan. Dee mudane madaxweyne dee adaa lagugu dacwoonayaa cid kaloo lagu dacwoonayaa ma jirtee dee aab ka qaba wax qabowgii nimcaddaada kaaga daranba yaa wadhuku waa baraf inaa lahu ina ilaa raajicun catabadaydii baan ka guraysiinoo taraa dhan oo baraf sa unmaatoo dhowr xaadhi gacmihii baa i qalalay nimcaddii iyo barwaaqadii aan doonayay iminkun buu aabbahay keenay war odaygu ducaysanaa waa inaanna ka farxiyo aabbahay ya maanta boosti baan diray waa bal xawilay ya teedii oo dhanba iminkadaa waa aniga boosta u dhigay ka yimid laakiin waa inaan u sheegaa aabbahay jabuuti buuba joogaay ya war meesha waxba ka dhacay macaan aabbahay baan garaacay waaba yaab jaarkii baraf caafadii baraf macal bullaacaddii baan uxiisooday biyaha laga dhuriyay biyaha la dhuriyay xagga ma jirto bullaacaddii baa wada baraf war wax baan la haystay cajalad corona baa nala hadlaysa ya hebel iga qaba ka dhaha waa bahay waxaan sidee loo qabsaa isaga lahayn sida waxaan waa maxay ha abbo waa kuma waa ina kaagii papa lambarka dheer baad ka yaabta abbo haye waa kaade waa ka warana abbo waa fiicannahay nimcad baa ku jirnaa meeshiiyaa rabi maatun baad keentay ma tagsay waan tago meesh baa dhacay iskoolkii maa gashay waan galo macad shaqaan dhex wadaayo kaalay arag nimcad baa ku jira maasha allah meeshaan doonay maatun bay keentay papa naya amina waa ka wiila soo hadlay wiila soo hadlay magar war warkiisii baa naa wuu soo hadlay iskoolkii waan galo uu yidhi waka saa ugu sheeg baba wayaahe bal warran dee aabo aabo nimcad baa ku jirnaa aabo waad ogtahay waa berdan waayahay aabo sidaan kugu dhoofiyo waad ogtahay aqalkii aan iibiyay waad ogtahay ma garanaysaa yaa papa yaa dhuka neeshka dhacaya daarkiis baraf macal waan qaboobay jaarkii baraf barwaaqada dhacays maanta unbaa meeshaan doonayay keentay papa waryaahe papa may maqlaysaa wii waxaan ku leeyahay waxaan ku yidhi waa ku maqlaya papa karidan iigu ma jirto hay sidii aan kugu dhoofiyay waad ogay aqalkii aan iibiyay waad ogay waxaan kaa sugayay inaad soo celiso wixii aqalka aan ku bixiyayna iyaan kaa sugayay war barafyada adii tilmaamaysa dhulka barwaaqada adii tilmaamaysa macnaha la dehe macnaha leh may yaabo laakiin boostin iminkaa ka yimiday yaa warkaygii oo dhan iyo arrimihii gebi boostan kuu soo dhigay halkaasaad kala xidhiidhaysaa papa ma boostaadii soo dhigtay boostaa kuu dhigay maxaadii soo dhigtay akhbaartaydii iyo khuraafaadka dhan baan soo wada raaciyay warkaagiikartoon buuxaa soo diray papa waa telefoone warkaagii oo tafaqay yasiiran ma boostaadii soo dhigtay boostan kuu soo dhigay papa tii jabuuti soomaa waa kaa boostani jabuuti baad ka dooran anu ay yar baan iibsaday waa ka saar baa u socda keekeeg adal ma karayo aabo waa nastay yaa waa nastay aabo ay baan iibsadaya aabo weel buu yahay weel warbal wuxuu ninkaasi igu sheekaynaya daawad waa nastay papa waa baan iibsan kuni mise aqalka kirin iyo soo bixi baa ku dhaan tiina waan dhammaynaya aabo laakiin merci papa qabow waxaan imeekaa eegu xusmayn ya naa ay baan iibsaday u leeyahay
bal waxa uu ugu sheekeynay ilaahay ma ku dhaarsheed ee gadaba waga waa ka inaan kaga hadlo aqal kaan biir wad ogtay ayna wani bisad kulay bay waa iska dhamaan saab bujuut bisad mad kursatin bisad bay cadbt ay bal qata ala magla joseph ayir bal socdaa papa weer ay muxuu ka ilaalinaya weel wiyay papa waa bal yar bulbule dadmayna joogin dhulka ma jiro jaar kula isku wareego ma jabuuti baad moodaysa karmiid maal haysiin gow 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 milix laal dhiib gow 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 tashtigii miya uu naga dalo shabakeeni ma jirto baaba agabaad garaaci gaadhi booliis baa ku iman caafada jaarka hadii laba jeer ku garaacdi meeqd ilaahu nagayn dhukaas ilaahu nagayn dhukaas walaa xawla walaa quwata hey hey imika baaboo saa tagaa boosta boosta saa tahay boosta siidaa baaba waa ninkan aqalka wubiyan ka suuya hooyna igu salaan yaa shipal itoon ha papa hooyo igu salaan waa shaqatiga yahay salaama yaabu kuleeyahay salaamada salaamada papa la xawla walaa quwati baraf buu ii tilmaamay ana shadhee farsan digree baan maraya da'da aan joogo oo kuleelku na haystaa waa caafimaad waa caafimaadkaas shan iyo farsan digree iyo lix iyo farsan annaka caafimaad buu noo yahay ha barafkana ani maxay gala socda maxay ga galaani aybaan ibsadu yidhi aqal baan ibiyo saddex milyoon aan siiyey maantana aybaan ibsadu igalayah waa ka raggaan dirdhay bal waxa bal boostana wuxuu soo dhigaan eegi doonaa maxaadi ka soo bixi doona maxaa ka soo bixi doonaa aminaay boostan wax soo dhigay buu leeyahay adu dawaad ku farxaysaaye laakiin waxaa ka dambeeya ninka ay iibsaday inuu boostan wax ku soo dhigaa sugin ha hungureynin waa ka ha ha aqliga ku jira ninkaa daawo aybaan wehel ka dhigtay buu yidhi inal waxaan aan dirno dadka la dirayaba aybaa weheshada walaa xawla walaa quwati ku gaardiyaan ay ka hay ku gaalu qabanaya ay walaa xawla walaa quwati oo mushaara ku qaatay baa laleeyahay yoomiye ku qaatay buwaad bay galayaan aybaa noo sii xaji laleeyahay suunka haynaya ilaa habeen kaasoo dhan intuu gaalku kasoo dhargayo biyaha dharaan walaa xawla walaa quwati waa dadkii aan dirnay waxaan iskoolkaa u dirnay ayaa ay maanta nooga sheekaynaya aynu masale wudde ku hayno maalin kasta ee riyaha eryanaya ninka ay wax ka dayay anna waxba u hunguuran maayaba haddii toon walaa xawla walaa quwata waasta wuxuu soo dhigana waa sugi ha ha